wasiirka wasaaradda horumarinta dunida Soomaaliland maxamed muuse diiriye oo soo gaaray magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyay isagoo weheliyaan maamulka gobolka awdal ka degmada boorama mas'uuliyiinta shirkadda shaqada gacanta ku haysa adeega biyaha ee magaalada boorama eelasha biyaha ee ku yaala galbeedka iyo bariga magaalada boorama ugu horeyn mashruuca biyo ballaarinta galbeedka way booqdeen ayaa halkaas waa kula kulmeen dadweynaha deegaanka waxaana iska xog wareysteen sidii biyahani si habsamiyo loo socodsiin lahaa geesta kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha soomaaliland mudane maxamed muuse diiriye ayaa waxa uu dhagax dhigay ceel biyood cusub oo laga dhagax dhigay deegaanka bariga ee magaalada boorama kaasi oo wax weyn ka tari doona biyaha soo gaari doona magaalada boorama ugu horeyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey ujeedka kormeerkan iyo maayirka degmada boorama saleebaan xasan cabdi iyo barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali iyo weliba maareeyaha shirkadda shaabee gacanta ku haysa adeega biyaha ee magaalada boorama wasiirku wuxuu yimi in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimadeeda leh runtii oo aanan ahayn arrin fudud ayna ahayn oo ay tahay arrin muhiim ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan gaar ahaana degmada Boorama ku ah muhiim. Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa bulshadii ama kumanaysigii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu soo wada aragnay. Waa kama dambaystii wasiirka ayaa dhagax dhigaya dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamayna wasiirka sheegaya. ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland maxamed muuse diiriye waxaanu ka warramay ahmiyadda ka dambaysa inuu maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal. Way Boorama biyo heshaa, iminka cabasho waxaa laga muujinayaa biyihii xagaana weyn ku jira iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la-aantaasi magaalada tiyo weliba xanuunkaasi iyo farxalkii hawle inoo dheer yihiin waynu garanaynaa. Iminka muddu dib nooga dhacay, way ballan qaadeen odayaashii halkani hawsha iyada inaan dhibaato ka imanayn, laakiin cabasho ay sheeganayaan. Cabashadii olmos waa saddexdaa qodo bay kusoo ururaysaa, iyo kadib shaabe iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelayna wixii dambe marka hawshaasi dhammaato, taas ay xaq u leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu ku meelgaar u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada. Inta uu mashruucii galbeedka aynu saaka soo marnay hawshiisa gacanta lagu hayo, oo insha allah waa saakana dardaaran ka soo bixisay in la dedejiyo. Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEF noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitir kuub qaada, in barxadani naga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto, oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadano. Danta ceel mid walba waxaa la saarayaa 102 banal oo midkiiba xooggiisu yahay 300 waat. Waxay soo saarayaan in lamida maxay hedaanay jeneratorkaas inta uu samaynayo. Xaruntana waxaa la saarayaa 1,250 banal. Waad garanaysaan dhulka ay u baahanaysa intay leeg tahay. Ceelashii bariga magaalada oo runtii biyayareyn badan ku timid, oo aan ku filayn magaaladii iyo kuwii galbeedka, oo aan weli dhammaystirmin oo waqti qaadanaya. Sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo magaaladii oo sida aynu wada ogsoonahay magaalooyinkeennu way 3 laabmeen ama way 4 laabmeen marka laga bilaabo Boorama ilaa bari u soco. Magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan maanta populationkii biyaha isticmaalaan iminka loogu talagalay iyo ka maanta jooga waa 3 jibaar ama 4 jibaar. Xuseen Cabdi Yegaafna, Universal TV, Boorama.